in lagu eedeeyay inuu isku dayay inuu dilan hoggaamiyaha milatariga ee Mali Assimi Goita ayaa xabsiga ku geeriyooday sida ay dawladdu sheegtay Axaddi. Tuhmanahan oo aysan dawladdu shaacinin aqoonsigiisa ayaa waa xabsiga la dhigay kadib isku day lagu dilay lahaa Goita maalintii Salaadda ee ciidda ka dhacay masaajidka weyna magaalada caasimadda ee Bamako. Intuu socday baaritaanka ayaa waxaa sii xumaaday xaaladiisa caafimaad, waxaana la dhigay isbitaal, hase yeeshee nasiib darro uu geeriyooday ayay dawladdu ku tiri bayaan ay soo saartay. Waxay dawladdu intaas ku dartay in si degdeg ah loo amray in baaritaan lagu sameeyo si meedka looga gaaro go'aan sababta dhimashada. Kadib Salaadii ciidii muddi watay waxa uu soo dhaqaaqay dhanka ay Goita, hase yeeshee waxa madaxweynaha goobta kala cararay ciidamada ammaanka. Ninka weerarka soo qaaday ayaa watay jeemis iyo shaar cad, ayaa isla goobta lagu xidhay, waxaana la wareegay ciidamada sirdoonka ee Mali. Eedaysanahan ayaan marnaba la horgeynin mas-uuliyiinta cadaaladda. Dowladda ayaa sheegtay in geeridiisa aysan joogin doonin baaritaan, gaar ahaan maadaama ay cadeymo hordhac iyo xog sirdoon ay muujinayaan in dhacdadan aysan ahayn mid isaga u kaliyahay. Goita ayaa madaxweynaha loo dhaariyay bishii Juun kadib markii hoggaamiyaha afgembigii labaad ee dalka ka dhacay wax ka yar 2 sanadood gudahood. Faysa Cabdullaahi, wararka telefishinka Star. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliye. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil Group.